madaxweynayaashii habeen dhowaad lagu xabadaynayay hotel naasaha buloo tuu lagu xabadaynayay amada maayda loo yaqaano. Waa laba nin, ragu way badan yihiin, intii la xabadeeyey way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa labadaas inaan bal taariikhdooda wax ka sheego. Shariif Sheekh Axmed dalkaani marka uu ka dagaalamayay oo hogoomiye kooxeedadii la dagaalamayay, dekedda Muqdishona waa xireed, Elaboorkana waa xireed, mase waa furaayeen? Dekedda yaa xureeyey? Elaboorkana? Shariif Sheekh Axmed waddanka waa magaaladu waa kala go'go'need, hogaamiye kooxeedu kala xireed. Shariif Sheekh Axmed ayaa maaragtay iyo ciidanka uu hogaaminaya ayaa waxay sababeen in magaaladana laysu furo, hogaamiye kooxeedadina laga bixiyo, dekedina la furo, garoonkiina la furo, ninkii sababa u ahaa. Wuxuu ahay ninkii sababay cadowga Itoobiya markay dalkan intaa yimaadeen imikii nagu gumaadi jiray cadowga Itoobiya shalay noo soo kiraysteen noo keensaday ayaa qaarkood meelaha ka hadlaya markaasay weli madaxnimo rabaan. War dadku ma xisaabtamayaan miya? 9 milyan dadkii nagala dhameeyey aaween, dadkii dirbeeda lagu dumiyey aaween, dadkii la xasuuqay aaween, nimankii ilmaha ina xasuuqay oo hooyoyaasha ina xasuuqay, aabayaasha ina xasuuqay, nimankii noo keenaa rabaan inay weli korkayna ku digleeyaan soco mayso. Shariif Sheekh Axmed ninkii xoreeyo ee la dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf markay uu xilka ka dego madaxweyne loo doortay Shariif Sheekh Axmed Villa Soomaaliya isagoo fadhiday xabadda ku dhacaysay, maxaa u sababa kelmadda Cabdullaahi Yuusuf uu yiri? Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yiri anaa murtid isu malaynaya oo laakiin kursigaa murtida maxaa yeelay Shariifkaa dirishada xabad looga soo gelish. Shabaab daljirka daasoonay joogeen shalay markay Shariif Sheekh Axmed uu ka xoreynaaye soo ma garan. Ninkii saas intaa soo qabtay dowladnimada salka u dhigay ayaa la rabaa maanta in maaragtay lagu xabadeeyo gurigiisa ama diyaarada uu raaci waayo ama gurigiisa uu ku noolaa waayo. Cadli miya? Aawa damiirti insaanka, aawa damiirti bini aadamnimada awday, damiirti dadnimada aaway. War dadkaani de aawa muwaadan abaan lahaynina jisaar jaxiimadow galaasoo kasoo dhex qayliya warin la yidhahda Xasan Baseed Dakoor oo shirba xuuri dalqaafkiisa ku shirba xuuri jisaar jaaximaadow gaala asow kaasoo dhex qayliya abartay ma dhalee dada kasoo dhex qayliya. Dowladnimada dadkii salka u dhigay waaye. Waxaa soo yeeray Xasan Sheekh, waxaan shalay arkay ambaasador Jamaal Barrow nin la yidhaahdo oo ambaasaarka South Africa safiirka ahaa ayaa wuxuu soo qoray simad isagoo u mahadcelinayo doorka iyo gacanta ay ka geysanayso simad coronaviruska dadka ina baabiiyey ayaa 50 sariiri oksijiine ay ku tabaruceen. Waa simad dadkii maanta waa ogsoontiin dadkeena maanta wax ahaayo daawo looma hayo, oksijiin looma hayo, isbitaalo ku filan looma hayo. Markaasaa simadaa ayaa soo gurmadaysa gugaa soo gurmatay simadaan idiin sheegaa marka simad yaa sameeyo furay Xasan Sheekh waxa waaye kursiga iyo miiskii lagu furay qolkii ugu horey la dhigaayo suuqa Bakaaro walaha dushiisa uga qaada markaasaa u geeya. Shariif Sheekh Axmed dadka waa xureeyey, Xasan Sheekhna maskaxda iyo caqliyada dadka uu soo dhiso u xureeyey. Ubadkayna asiga ayagaa u ayaaya aawa raggii sameeyey simad iyo waxbarashada idan waddankan waxbarasho ka jirin dadkii dhidibada u aasaasay ayaan maanta waxaan rabnaa inaan ku takrifalo inaan ku tacdinno. Aawa dadkiisa, aawa dadkooda, aaween aawa ubadkii wax ku bartay qaar ah maanta dowladda ka mid ah, wallaahi wasiirada dowladda qaar waxaa ka mid ah simadka waxbaxaa ka mid ah oo ku waxbarta. Intaas markay laga soo gudbo dalkan weligood kamaysan dhoofin, kamana tegin baasaboor ajnabina maanta ma haystaan. Niman baasaboor ajnabiya soo qaataa waxay rabaan inaga dalkan ugu andadaan birina boorsadooday qaadanayaan. Suuragal miya? Caqli maaha. Annaga 4 sano qofka bini aadamka ah waxa waaye hadda koran iri haddii aad qoraxda dadka ku celisiin hooskaa laysugu imaanayaa. Maanta waxa waaye hooskaa laysugu imaanayaa, qoraxdii waa laga soo tagaa. Marka geedka waa laba harow leeyahay, subaxdina harow leeyahay, war haddaad saa ka harsatay galabti ana harsanayay ogoloobay joogtaan isla harsanno. Laakiin adiga haddaad tidhaahdo subaxina ana harsanayo, galabtiina ana harsanayo, aduguna qoraxda iska fadhi, suuragal miya? Waa maya. Xukunku waa meerto. Maalinba qofaa qabanayo 4 sano dastuuriya waaye,
cid ku soo baxaysa lama yaqaano. Inta murashaco hadda qaylinayso waxaa laga yaabaa mid ka mid inuu ku guulaysto. Ma kulligooda wada guulaysanayo? Ma midow naqaan anigu naqaanaa? Waa maya. Mid dibadda ka yimaadaa laga yaabaa inuu iska qaato, yaa yaqaano. Laakiin waxaan rabnaa afar sano mandeedku yahay inuu ogolaado. Duqaan waxaa laga rabaa marka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba mid ahaw, tala keen ahaaw ama tala raac ahaaw. Duqyo inta tala keen noqotid nabadoon noqo ee geedaha dadka la fadhiiso, ee tanaasul sameey, ee dadka soo jiido, ee dadka qanci, ee ku qanci dadka aragtidaada, dadka ku qanci ha kula qaataano. Haddaysan hayn soo maahan, tala raac noqee dadka raac waxay keenaan. Dowladdii afarta sanad oo ka horeysay dalka meeshay gaarsiis istaadidiyaa la dhisay, horaan loo socday, wax badanaa socday, shabaabaa la xuraynaaye, maanta shabaabna ma xuraysno. Dowlad goboleedyashala la dhisana waa la burburiyo waayaa, dastuur ma dhammaystirro, dib u heshiisiin lama samaynin, aawa Soomaalayn awday. Mandeedka uu haysto xakamadu dib u heshiisiin sama dib u heshiisiin ma la sameeyey, bale waa la sii fogeeyey, Soomaaliya waa la sii fogeeyey. Kuwii nala joogay ee nala dhimanayay ee dhiigga noo miirayay ee aan weligood dalkii ka qaxina maanta waa la takooro waayaa. Markaasaa ciyaal yaryaro waxay kala garaan lagaa dibadda laga soo aruuriyo waayaa. Markaasaa la leeyahay maya kuwaan maya, yaaqay suuragal maah. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa bannaanbax nabadeed oo bannaanbax reer magaalnimo aan rabnaa. Asgarta ciidanku qoraga qarankaa leh, shaarka asgariga u gashay qarankaa leh, shaarka hadduu siibo oo mucaawis iyo funaanad soo qaato, asiga aniga isku mid ah lama nimo shibilaana. Marka uu shaarka gashado oo koofidi gashado oo sirwaalka gashadana waa asgari dowladeed waaye. Asgariga dowladeed dadkan uu ku yahay asgari dowladda u yahay, asaa laga rabaa inuu dadka badbaadiyaa laga rabaa. Maalinlabaadna waan sheegay waxaan goob joog waaye aniga dalka Masar bannaanbaxdii ka dhacayay, wallaahi askarta beebaha asagoo dusha ka saaran ayaa intay shacabka tagaanay waxay ku qorayeen mubaarak ha dhooco, ay ku qorayeen ay ku buufinayeen, markaas uu fiirsanayay juuqna uma uusan lahayn. Annagana maanta waxa waaye xabadda ka horeysa babababababa abartaamay ku dhaca, adeerkaamay ku dhaca, walaashaamay ku dhaca, abtigaamay ku dhaca, kalama oga waa iska ridayaa. Ori aabbi isdilaha noqonin, walaalki isdilaha noqonin, hooyid isdilaha noqonin, abtigi isdilaha noqonin. Hadilin dadkaaga, hadilin asga qoraga xabadda ku ridin, sharci darraha ku ridin. Calaa kulli xaal haddaa dadkaaga dishaayagaad isku haraysiin, waxaa la yaab ah madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Saciidane kelmadii uu ka dhawaajiyey, ninka aan madaxweynena ma ka sugayno oo aan dalkaana oday ka naqda aan sugayno oo hoggaanimada aan u haysano, waa ka haddii waxray dhacaanba inta wacdhaaya haye mujada waa ku digaha ka waran, waa ku digaha. Yaaqay taas dowladnimo miya? Adeero waxaan rabnaa Soomaali wax heshiis ku tah, waxaan rabnaa wax laysla ogol yahay, waxaan rabnaa doorasho aan dabada laysku dheganayn, waxaan rabnaa dad inta guryo lagu xirto aan lalahayn loo matagi karo, waxaan rabnaa dad aan taleefoonada laga arursan karin, waxaan rabnaa dad xur ah codkoodana xur ah ayaan rabnaa inaan gaarno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.